isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka awda loo istaartay fi kulaha dhashay magaalada Hargeysa ayaa ka warbixisay hawlaha shaqo ee wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland ay ka wado gobolka awda. Ujeedka arrimahaas oo imiday waxa weeyaan xil wareejinta wasaaradda horumarinta beeraha labada wasiir ee kula kala wareegaya Axmed Muumin Seed iyo Maxamed Xaaj Ismaan. Marka hore horta waxaan hambalyo u dirayaa wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha, waxaanan kaloo sugoodsinaynaa wasiirka Axmed Muumin Seed. Haddaan ka warramo xaaladda guud ee beeraha gobolka, alxamdulillaah waqti fiican baa lagu jiraa, waqti wax soo saar baa lagu jiraa, iyadoo xaaladii bilahan waqti bilihii ka horeeyay oo gobolku maxay ahaydaanay xagga roobabka iyo halka maxay ahaydaanay ee wax soo saarku uu aada u yaraa, lana islahaa maxay ahaydaanay waxaa laga cabsi qabaa in roob yaraan ay dhacdo. Alxamdulillaah bishii hadda sideedaad bilowgeegii roobabkii aada bay u bilaabmeen, wax soo saarkii iyo beeraleydiina aada bay maxay ahaydaanay u shaqaynayaan. Meel fiican bayna marasaa. Wasiirka maanta xilka wareejiyay, wasiirka waa la soo shaqaynaysay, war waxyaabahaad wasiirka ku xasuusanaysa, wasiirkan korna aad farinta u diraysa maxay noqonaysaa? Wasiirka hore la soo shaqaynayay mudan Axmed Muumin Seed, horta marka hore waxaan leeyahay Ilaahay meel khayr qabtaa ku mariyo. Aniga oo ku hadlaya afkayga iyo afka dhammaan shaqaalihii gobolka ka yimiday, heer gobol iyo heer degmo iyo heer tuulaba, waxaan ku xasuusan doonaa marka hore maxay ahaydaanay dhiirigelintii ahayd xagga wax soo saarka, oo maxay ahaydaanay waxqabadkiisa ugu weynba u ahaa inuu dadka ku dhiirigeliyo wax soo saarka. Anaguna markaan la kulanno u odhan jiray, maadaama oo tiin mas-uuliyiintaydii gobolka, waxaad ku dhiirigelisiin degmooyinka iyo dadka idinla shaqaynaya beeraleyda wax soo saarka, nin waliba dalkiisa ayuu wax ku yahay inuu wax kala soo baxo. Dee anaguna fariintii uu na farayay iyo maxay ahaydaanay dhiirigelintiisa maana ku shaqaynaynay, wasiirka cusubna soo dhaweynaynaa. Insha Allah waxaan leeyahay rajaynaa inuu sidii wasiirka hore noola shaqeeyo, dhiirigelin intaa iyo intii kasii badanba inuu na gaarsiiyo rabaa insha Allah. Xariir Kosaar Star TV Hargeysa. Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. Ayar farinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeer kuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala ah current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil. Dahabshiil Group.